qorshayaashii ay maleegayeen geelle iyo xasan sheekh maxamuud ayaa itoobiya iyo somalilan ay ka guulaysteen ugu dambayntii, iyadoo ay fashil ku soo dhammaadeen dhammaanba tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay qaadayeen toddobaadadii aynu soo dhaafnay. Ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa diiday inuu wadahadal kala galo heshiiska madaxweyne biixii uu la galay bishii koowaad kowdeedii madaxweynaha soomaaliya. xafiiskii magaalada hargeysa oo safaarad loo dallacsiiyey ayaa shaqadiisa sii labanlaabay. haddaba maxay ka dhigan tahay in awooddooda la tuso siyaasiyiinta magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya? warbixintiinan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. fashil siyaasadeed oo soo degdegay ayuu marti gelinayaa madaxweynaha soomaaliya taladeeda haya ee xasan sheekh maxamuud, waxaana ku furmay duufaanno siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed oo isdaba jooga isaga oo haatan ka dabaalan kari waayey. wejigii hore ee ka hortagga heshiiska somalilan iyo itoobiya oo uu orood badan sameeyey iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu caalamka kaga ergeynayay addis ababa ayaa suurtageli waayey. qorshihiisii labaad oo ay isaga iyo geelle ka wada shaqaynayeen ayaa ahaa sidii uu somalilan khalkhal u gelin lahaa nabadgelyadeed iyo sidii ay wadahadal ula furi lahaayeen dowladda itoobiya, taasi oo ay kala gorgortamayaan heshiiska ay la gashay somalilan iyo aqoonsiga ay haatan siinayso. arrinta keliya ee ay ishortaagayeen ayaan ahayn fariisinka milatari ee ay itoobiya somalilan ka kiraysay, hase yeeshee waxa ay labadan hogaamiye si weyn uga soo horjeedeen aqoonsiga caalamiga ah ee ay ku beddelanayso, kaasi oo ay halis diblomaasiyadeed oo geeska soo wajahaysa u arkaan soomaaliya iyo jabuuti. tani ayaa sababtay in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogani uu ka qarxo soomaaliya, jabuuti, somalilan iyo itoobiya. siyaasiyiinta muqdisho ayaa waxa ay ku muransan yihiin madax bannaanida somalilan, iyaga oo 73 sannadood ee ugu dambeysayna dadkooda ku qancinayay somalilan inay tahay maamul goboleed ka tirsan waddanka soomaaliya oo sidaas ay ku maamulaan. tan iyo markii ay hargeysaha iyo muqdisho kala xidhiir furteen iyaga oo isku aamini waayey siyaasadda iyo waxwadalahaanshaha, ayaa waxaa iska soo daba dhacayay tacadiyada ay muqdisho ku geysanayso awooddii ay labada magaalo ku midoobeen. muddo dheer oo ay ku maxaabsanayeen madaxweyneyaashii soomaaliya isaga kala dambeeyey inay ka tirsan tahay somalilan iyaga oo muqdisho hoostood, ayaa waxaa soo afmeeray beentaasi heshiiska ay wada galeen madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed iyo kii ka horreeyey ee ay imaaraadka iyo somalilan wada galeen oo haatan midhadhalkiisii uu ka muuqdo qaar ka mida gobollada somalilan, kuwaasi oo horumar ballaaran laga sameeyey sheegashada dhul aan laga taagin 73 sannadood calanka buluuga ah oo uu mamnuuc ka yahay, ayay golaha wasiirada ee waddanka soomaaliya oo uu ka dambeeyo madaxweynaha talada waddankaasi hayaa waxa ay sheegeen inay ka caydhinayaan safaaradda ay ku leedahay itoobiya, taasi oo markii horeba u muuqatay fashil weyn oo iyaga uun dib ugu soo noqonaya, waxaana ay u qabteen muddo kooban. tanina waxa ay sababtay dadkooda iyo adduunkaba inay tusaan somalilan inay ka madax bannaan tahay iyaga oo aanay qorshahooda iyo siyaasadoodu ka fuli karin, tallaabooyin diblomaasiyadeedna aanay ku soo afjari karayn, iyaga oo awooddii labada dhinac ay isku darsadeen 1960-kii adeegsanaya ayay haatan ku soo afgooyeen dariiqyadii iyo waddooyinkii ay raacayeen ee shacabka somalilan madax bannaanidiisa lagu caburinayay. heshiiska taariikhiga ah ee madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed ayaana waxa uu daaha ka rogay wax badan oo dahsoona. madaxweynaha waddanka jabuuti oo isaguna u xusulduubayay sidii uu u baajin lahaa aqoonsiga somalilan ayaa haatan quuska taagan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu ku hawlamaa 4 bilood ee ugu dambeysay. soomaaliya ayay tani uga dhigan tahay inay joojiso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah somalilan oo ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqoto iyada oo ka run sheegaysa heshiisyada iyo qodobada laysla qaatay ay labada dhinac ku heshiiyeen. haddii aanay tallaabadaasi qaadinna, somalilan ayaa helaysa aqoonsi caalamiya sannadkan aynu ku guda jirno oo dowladda itoobiya iyo imaaraadku ay calanka u sidaan, kaasi oo la filaayo in sannad guurada 4-iyo-soddonaad ee 18-ka May uu ku soo beegmayo. wejigabaxa xasan sheekh maxamuud iyo geelle la kulmay ayaana ah mid geeska si weyn looga sheekaynayo, kaasi oo ay ku waayeen hadaf kasta oo ay ka lahaayeen is-hortaagga heshiiska, kaasi oo ay ku lumiyeen hadaf kasta oo ay ka lahaayeen qorshahooda is-hortaagga heshiiska itoobiya iyo somalilan.